ماندوريا waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatooyinka ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si gaar ah waxa uu qayb ka yahay falalka amni darro ee ka dhaca magaaladan waxa uu nabaabiyaa mustaqbalka dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir ayaana bilaabay hawlgal lagu ciribtirayo isticmaalka maandooriyaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah baararka ku yaala magaalada Muqdisho oo loogu isticmaalo si aan qarsoodi ahayn taasoo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in ay albaabada iskugu laabeen kuwa dhimana ay isku laabi doonaan sidoo kalena ay la xisaabtami doonaan ganacsatada iska leh baararka lagu cabo maandooriyaha laga bilaabo caawa goobahaas ayiga ah iyo kuwa la midka ah oo aanan wali gaarin waa xiran yihiin mana la furi karo sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaalaan ee ummadda dhalinyarada ilmaha lagu fasahaadinayo kulli waa xiran yihiin ciddii furtaana ayadaa mas-uul ka ah haddii ilaahay iraado taasna waxaan leenahay waa awaamir go'doon bixinayno qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda ayaan weydiiyey sida uu arkaan howlgalka lagula dagaalamayo maandooriyaha maasha allah waa dhowahay tv-ga qaranka ku dhowahay magacaygu waa axmed aad baan u soo dhoweynayaa nidaamka fiican oo hadda maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka waxyaabaha wanaagsan oo ku dhaqaaqay sida aan arkaynay habeen hore oo kale in guddoomiyuhu gacantiisa ula tegay oo munkarka meesha ka socday uu gacantiisa ku baabi'iyey oo ku zuuliyey taasna waa mid diinteena nafaraysa maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad aragtaan munkar haddaad aragtaan gacantiina ku zuuliya haddaad awood u leedahaan haddaadna awood u lahaynna afkiina ku zuuliya meesha ugu dambeeda iimaanka waxa weeyaan in qofka qalbiga uu ka noco maandooriya dagaalka lagula jiro waa dagaal aad iyo aad u fiican waxaana sii rajeynayaa in lagula dagaalamo sida ugu adag ugu dhaqsiyada badan in loo joojiyo meelaha waxa laga wadan waa in ayaga dhan kotorbaan waaye waa in ayaga dhan lagsoo gebagabeeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan asalaamu calaykum waa ku dhowahay horta tv-ga qaranka oo soo dhoweynaya fikirkan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu keenay oo in maandooriyaha lala dagaalo aad baan u soo dhoweynaa maadaama dhalinyarada magaalada Muqdisho caweys iyo waxaan laga aqoon diinteena munaasabka aysa ogolayn aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyahana waa ku hambaryanaynaa arrintan waa arrin looga bagaadiyey waa arrina micnaha ugu hambaryanana waa diiniyan munkarka in lagu suuliyo gacanta iyo afka iyo adinka asagu maadaama guddoomiyuhu uu yahay asaga waxaa laga rabaa inuu gacanta ku suuliyo sheekh cali dheere oo ka mid a culimmuudiinka soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey la dagaalanka maandooriyaha ee uu wado maamulka gobolka Banaadir waxaa loo baahan yahay in lagu taageero loo ballan qaado in lala shaqaynayo wuxuu sameeyey raddulficli alqabiix ficil xun ayuu radiyey ha radiyey muxuu ku radiyey wuxuu ku radiyey ficilkaas wax u munaasib ah ayuu ku radiyey waxaa weeye inuu la soo baxay dhangadiisa iyo ushiisa oo ka haybad yarayn diradii cumar bin lkhataab sidii diradii cumar bin lkhataab ushii cumar bin lkhataab haybadda u lahayd ayay haybad u yeelatay guddoomiyaha gobolka ushiisa waa mahadsan tahay guddoomiye cumar guddoomiye yuusuf guddoomiyaha yuusuf waa mahadsan tahay culummada waa kugu garab taagan tahay tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay la dagaalanka maandooriyaha goobaha lagu diyaariyo iyo goobaha lagu isticmaalo waxaa yaraaday falalka amni darre oo qaabta ka ahaa maandooriyaha ee ka dhici jiray Muqdisho sucaal cabdicasiis daahir warbaahinta qaranka Muqdisho